wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa iyadoo fulinaysa amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka al-shabaab ee dhanka dhaqaalaha ku amartay dhammaan ganacsatada inaan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, isla markaana wax loo fududayn karin, wax dhaqaalaha lagu yabuuhi karin, awaamirtooda loo hoggaansami karin ee diidmada jiritaanka dalka iyo dadka soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay isla markaana uu warbaahinta la wadaagay wasiirka ganacsiga ee warshadaha xukuumadda federaalka soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Wasaaradda ganacsiga ayaa sheegtay in ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kalena wasaaradda waxa ay qaadaysaa bay yiraahdeen tallaabooyin ay ka mid tahay in lala wareego hantida maguurtadaha sida guryaha iyo hantida kale. waxaana ka mid ah hadalladiisi: bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. bahda saxaafadda iyo shacabka soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullah. salaan kadib, shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsanyahay maanta muduu ilaahay yidhaahdo. saad ogtihiin baa dalka dagaal uu galay, dagaalkaasoo saddex weji lahaa. wejiga koowaad ee xagga militariga iyo kan ideolojiga, iyo midka saddexaad oo ahaa maaliyadda ku saabsanaa in lagala dagaalamo qolyaha argagixisada ee shacabka soomaaliyeed gumaadaya. annaga wasaarad ahaan waxaan nooga aadan dhinaca maaliyadda. waxaan rabnaa marka intaanan waraaqda idin akhrin inaan bal siyar dul taagno. waxaa jira, nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi xadiis micnihiisu ahaa macnaha man acaana calaa qatli muslimin walow bishaqi alkalima yaati yowma alqiyaama maktuuban bayna caynayhi aayusun min raxmatillah. micnaheedu waxay tahay qofkii qof muslima ku caawiya dil in la dilo kelima waaxida ah maalinka qiyaama wuxuu imaanayaa isagoo indhihiisa dhexdiisay ku qoran yihiin ninka laga dheereeyey naxariistii ilaahay. maxaad u malaynaysaa marka qofka lacag ku bixinaya in qof muslima la dilo? waxaan rabaa marka ganacsatada soomaaliyeed in halkan kala hadlo oo aan usoo jeediyo. sidoo kale xadiis nabi calayhi salaam wuxuu yidhi xilli ninkii cumrigiis dheeraado oo wuxuu la kulmi doonaa xilli dilku uu badan doono, dilkaas ninka la dilayna uusan ogeyn waxa lagu dilay, kan wax dilana uusan ogeyn wuxuu qofkaas ku dilay. xilligaas nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi haddaad soo gaartaan waxaad noqotaan midka la dilay, intaad noqon lahaydeen kan wax dila. marka ganacsatada soomaaliyeed si toos ahay uga qayb qaataan dilka shacabka soomaaliyeed, sababtoo ah waxay dacmiyaan oo wax siiyaan ururkaas argagixisada ummadda soomaaliyeed gumaadaya. marka waxaan rabaa inaan shirkii jaraa'id aan idin dulmaro. waraaqdan waxay si toosa ugu socotaa ganacsatada soomaaliyeed guud ahaan qaybaheedii kala duwan, hadday ahaan lahayd ganacsatada beeraha, ganacsatada xoolaha, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada kalluumaysiga, ganacsatada tamarta iyo biyaha, ganacsatada adeegyada iyo xirfadlayaasha, ganacsatada isgaarsiinta, ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsatada bangiyada iyo xawaaladaha, ganacsatada hoteelada, goobaha dalxiiska iyo farshaxanka, ganacsatada adeega duulimaadyada iyo saadka, ganacsatada guud ujeedo digniin. annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha ah, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqaddani sida tooska ugu socotay in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, isla markaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yabuuhi karin, awaamirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka soomaaliyeed. haddaba ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci waafaqsan iyo xeerarka waddanka. sidoo kale wasaaradda ganacsiga warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda: 1. in lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan; 2. ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya.
سدح شركتي أي قعداتو إن أي كجيران حبنا كميت أورك أرجح سدى أي الشباب أما وكيل أو النقضة كان عسق هذا وحال قالوا وريجا يا دمان وحي هنتي جورتة أما مجورتة أي شركة ده سلالة شركتي أما كان عسديه لغو هلا وكل جدبين دقالة أي كوه أرجح سدى وحال الباب إنا يا دمان جريتان كان عسق هذا ugu dambeyn sida darteed waxa lagu adkaynayaa dhamaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamirta sare ku xusan isla markaana dhaqan geliyaan go'aanka si loo badbaadiyo jiritaanka ummada Soomaaliyeed aad u mahadsantiin waxaan rabaa halkan in laga faa'iideysto laba fariin oo aan laba heeyado dawladda ka tirsanaan u diro fariinta koowaad waxaan rabaa in aan u diro وزارد دكتها إياه أولها مراكيب قاعد سنة سوامالي دو وحكا عبانا إياه إنتي سنهلين إنكا قاعد سدها أكونتينر كتشينكا صباح إنتو سنهلين إنفوميشن كيسة يجي قاعدها شباب كهلان وحانا اللو ذاك أرنكاس مراكيب تا لما كان كشقية سدح شركدود اللي أفر شركدود بان هدا هينا شركدها وحان ربنا إنان وشاقنا وزيركا دكذاها إنو شركذاها كلا اللابطو شاتيادا وحانا لو ذاك دوانا مقعدو دا دي لا هيراد فرينت اللي بعضهم ربعين عند روحي تها وزارة عدالة دا إيرما دستور كان ربعين الله هدو أو أح عباشان نوغت تنبيت قناع شاتيادا الصومالية تاسو أح نو تايوين مقالة مغشيكو يالا وحي ستو سؤال شقيان أورك أرقحسادا إيال شباب إيال شقيان sabto aguri kasto la kala wareejiyo iyo boos kasto la gala information kiis oo details ay waxay u gudbiyaan ururka argagixisada marka waxaan rabnaa notayoyinkaasna in il gaar lagu fiiriyo lagana laabto sharciiga ay ku shaqeeyaan wasaaradda cadaaladda aan qaabilsan muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho صاحب معك كوداي صاحب انترنت هيا باي صاحب كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسبوع كيسو في عيسى صاحب ما تكيشي سما ما شاء الله صاحب معك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتها شن بات كوش بان كرتها شن يتون بات كوش بان كرتها لباتن بات كوش بان كرتها ميل كست تشوكتو تلسم انترنت كي دو بي يشوان ميل والبا انترنت كاس او كوش غني ما شاء الله انت انه هلكم فدينو صح يعني شها عبي نو ادلي استعمال كرت واد ما سنت كور على دي مكابد هذه ما سنت صح واحد دوك داو